تاني واحد حالات مدرسة سعودية وصلبتي إن أي حينداب وذاقان دادا يودرير يجرين حولاية ميسية نوعية كالدوان أها كونا كالسوقنا ديقانا كالدوان وحن سفر كوبان كو قادني ميل دولادك قلبيتك حكتا ديقما دا ورابي كونفورتا قبل كالتوقدر وإسكو صور رصدين دادك أي سامي سيابارتي كالدعضي قبل كالتوقدر يقودهان قبل دا بريه دالك سومالي لان كدب مركي أي فرهو دا كبحين قودهان بحوليها يا هايستين waxay xilligan dadkaasi isla dugsanayaan baahi dhanka stale oo idina aanay gacan ka geysan guud ahaan waxay ka aradeen xoolahi hooygi iyo biyihi oo ay weheliyaan duruufo aasaasi ah waxay dadkan ku dhaqan halkan ee barakayaasha ee ay ka bixeen xooluhu deegaankan waraabeeyay iyo agagaarkiisa ayaan ku dhaqanahay marka xooluhu way naga bixeen dadku baahiyo farabadan ayaa soo wajahay abaar farabadan baa soo wajahay حويان الكن وحي الكن شوغا الى تدبو بقول او قيس او بركعيان او اي حور وكبحين وان عدنا غرغار الهي مويا غرغار كلا قبين وحنو نهي دادك حولا نقاطة داها اي كو عيلوبي قبلا دا تنباريغا واح دولة دا اي عقارة او نو يما دمهينو وحنو نهي دادك حولا نقاطة داها اي قاديد كي اي قنية دا اي دمان كدماتي بنينا اسكول لانتا ملعامد لانتا arday dhan ka la isugu keenay iyo baahida aan ku cabanayna yaanu ka waxaanu nahay 700 oo qoys waxa ku nool way farabadan yiin malaayiin malaayiin bay gaarayaan waxa weeye hadii aan ahay carfi yasiin cali waan idiin sheega waxa noogu daran biyelaan raashilaan dhaqtarlaan waanu ka cabanayna hoylaan boqolkiiba 95 waxaanu doonaynaa inay degdeg siiyo noola soo gaadhaan wixii islaama ee dowmiyaha gacan qaban jiray oo barakacin waxaan weydiin dadkii ay goobay xoolo dhaqatada ah ee xooluhu ka baxeen hadii ay xooluhu ka baxeen waxaanu doonaynaa dawladda iyo hadaayadaha walaalaha sidii ay noo gacan qaban lahaayeen Faisal Maxamed Jaamac ahna dadkan xooluhu ay ka madheen ee degan degmadan waraabeeye deegaankeeda ka tirsan halka waxa jooga dad badan oo ku gaaraya 700 oo qoys oo ah dadkii ay xooluhu ka madheen oo markay xooluhu ka madheen isugu yimi degmadan oo weliba aan lahayn roobabkii da'ay oo weli alaanka biyo la'aana oo abaara oo sidaa kulayl u haysa dadka meeshan jooga waxay joogeen muddo bila muddada birshaa wax raashina iyo wax baada raashina loo keenay iyo wax caafimaad ah midna ma jirto bacaha yar bay la yimaadeen meesho bacii yaraana dee daldilaacood bay shabaaba kala kala tagtay imanka marka waxa weeye waxay u baahan yihiin in wax loo qabto oo hay-adaha dawliga ah kuwa maxalliga ah jaaliyadaha dibadda culimaa diinka shirkadaha dalka dowladda xisbiyada mid kasta jooga waa degmada waraabey uu ka kooban yahay waana dadkii xooluhu ka baxe gaadiidku wuu baxay arigina waa baxay dadkaasu odaygii iyo habartiba waa isdul fadhiyano buu aqabaxno ma dhisna waxaa alle wax loo yimid ma jiraan oo dowladda aanu cod baanu dhiibano codadkii dowladda waa ka sugayna jaaliinta waa ka sugayna culimada diinka waa ka sugayna dadkan dadku dee asagaa lacagta ka qaadsan xoolaha ka qaadsan dadku waxaanu leenahay haddaad dad doonaysaan meesha waa lagu jilcisan yahay geesta kale xamse shaqale gaas guddoomiyaha degmada waraabeeye ayaa isaguna ka waramay dhibaatooyinka dadkan ku xeeran isagoo baaq dheer u diray cid kasta oo gacan ka geysan alxamdulilaahi rabbil caalamiin muddo 2 bilood hadda sarfay baanu wadnay waa dejinaynay dadka 700 qoys oo qoys waliba qoyska ugu yari 4 qof ama 5 qof ka kooban yahay baaxadooda iyo tiradooda guud waa dhowr kun oo qof dhowrkaa kun oo qof 2 bilood waxaan ku howlanayn dejintooda annagoo qaybo ka mida ka qayb qaadanay gurmadkooda inaanu ka soo daadgurayno goobihii ay ku bantareen oo gaadiidkii ay raranayeen ay kaga baxeen xoolihii ay manafacsanayeenna ay kaga baxeen dadkaasu aad iyo aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin baahida ugu weyni dadkani waxa weeyaan raashin ma haystaan hooy ma haystaan
maalintii waxa dabeyl xagaagii baa soo dhaco dabeyl xagaa baa dhacaysa meelay ka galaan ma jirto habeenkiina dhaxan aada u qabow baa dhacaysa caruurihii iyo waayeelkii waxay fadhiyaan degelka cidlada ah gurma degdegay u baahan yihiin ciddii wax gasho tuunbaana waxuu ah maanta cid waliba way garanaysaa cidda ay wax ku darsanayso maanta ciddii wax gasho tuunba oo ah annagu awood intaa ka badan ma hayno oo aanu dadkaa ugu gurmanno ganacsatada somalilan baan iyagana baaq u diraynaa waxaan baaq u diraynaa guddiga taakulaynta abaaraha heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba waxaan ay u baahan yihiin baahiyaha ugu weyn ee hadda farta aan wadnaha kaga haynaa waxa weeye laba kun qof oo meel isugu yimo aan suuli keliyo ay galaan aanay lahayn waa dhib weeyaan fayadhowrkiibaa dhibaato badan keenaya kirta ma aha deegaankan oo keliya balse waxaa jira deegaano fara badan oo ay ku sugan yihiin dad qaba baahiyahan oo kale waxaana la tabayaa doorkii guddida dib u xoolaynta dadkii abaaruhu haleeleen oo aan si waafiya waxba u gaadhsiin bulshadan caydhowday maxamed mooto ariel t v deegaanka waraabeeye ee gobolka togdheer